ugu horeyn markaan ka hadlayno computerka iyo indhaha ama aragtidaba aan dhahno waxa ugu horeeya ee loo baahan yahay inaad ogaato waxa waaye in wax walbo oo intii loogu talagalay in ka badan la isticmaalo access of everything inay ku liid gareyn karto ama qofka u keeni karto dhibaato si la mid ah marka indhaha noqoto access of visual demands in intii loogu talagalay in ka badan oo indhahaga aad isticmaasho waxay keeni karaan calaamado hadhow kugu sababi karo dhibaatooyin waayidii hore dadka shaqada ugu badan ee indhaha ku qaban jireen waxay ahayd inay ama ugaarsi ku subsadaan ama xoolo ku ilaashadaan ama wixii la mid ah hadda noloshu waxay isku bedeshay wax badan indhaha ka mid ah in loo qabto shaqooyinka dhadhow sida kombiyuuteraadka iyo mobilada oo uu qofka ku isticmaalo ama miis ama kursi u dhow iyo wixii la mid ah tan waxay keentay marka adduunkii u baahnaa aragtida fog bis in la isticmaalo inuu si dhaqsi ah iskuna bedelay adduun u baahan aragtida dhow in wax badan loo baahdo aragtida dhow marka oo intii hore in ka badan aad loo isticmaalo laba shay way keeni kartaa tan koowaad waxa aan dhahno accommodation oo awoodda uu qofka u leeyahay focus inuu suubiyo oo intii loogu talagalay in ka badan qofka uu isticmaala stressna ku keenayso indhaha qofka tan labaad oo waxaan dhahno convergence ama awoodda ay labada indhoodba gudaha u soo galaan si qofka marka uu wax dhow fiirinayo ay focus badan u suubinayaan oo ayadana mar walba active maadaama qofka uu aragtida dhow isticmaala waxay keenaan pointiyadan iyo kuwo kaleba inuu qofku bilaabo inuu calaamado badan isku arko